السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوبيه قدوبيه كوغيكا مدحدك هوغانكا حسبغا تدوينها وسلامتين. ان حفلتنا وحي هيد والله يدين شيغي حرمت النطي تهي واتايمك اللي قول رمي وحان دي شيغي الدور كان doorashada ku horeeyay inuu raqaan way ka duwantay doorkan waxa lagu codeynayaa waa card waana card la qaadanayo ma hasidii hore waanu idin raacsanay iyo soo ururay anaga kalaanu iyo waanu idin raacsanay gabgab maaha waxa weeye maanta mabaadii baa lagu kala baxayay card la qaatay iyo qof walba xisaab marka dambe halkii uu ka codeeyay la helayo sidaa daraadeed waxaanu dadkeena ku wacyigelinaynaa inay tani ka duwan tahay tii hore ilaa inaga doonayo cod cod baa lagu soo baxay durbaan laguma soo baxo durbaanka iyo shirka iyo isuimaatinka waxa weeye waxa la adeegsanayay weeye laakiin waxa lagu soo baxayaa xisbigeena ku soo baxayaa waa cod codka howlgalkiisii baa laynaga doonayaa waxaanu xafiisyada u furanaynaa waxaanu isugu yeedhaynaa waxaynu kulba meel uga buuqaynaa waxa weeye inaynu codkeennii abaabulo horta taasiyay kubaddaynu eryaraynaa waa codkee taa isha ku haya meel walo cod yaallabana aan raadinno codkeenna aan sii xisaabinno xusbigeenna maanta arrintu waxay maraysaa barbarkii ka baxda awo bakheele qaleen tarta weyn baa la gelayaa isdhigasho ma jirto xusbigeennu wuu weyn yahay 7 sannadood buu xilka soo hayay wuu shaqeeyey record buu leeyahay waxaasoo dhamay waa dheeraad laakiin macnaheedu maaha inaynu isdhiganayno yaynaan isdhiganin isdhigashadu waa tahay xisbiyada waaweyn ku siibtaan qof walooba halkaaga muranka ha la yeeray isriixriixa ha la yeeray uguma jiro xisbigan kulligiin iyo kulligeen wax ka wada heli mayno qof dantii uguma jirno danta ummaddaynu ugu jiraan inaynu ummaddan halkay marayso hore uga sii marino waxay nagu socdaa dagaal way isbedeshay dunidu dagaal dabadeed baa nagu socda xooga dagaal dabadeed oo xooga oo xamari nagaga socda oo laynu adeegsanayo warqada la haysto gaadhi burburay lahaanshihiisii bay haystaan inaguna gaadhi cusub baynu haysanaa gaadhigiina darawal baynu haynaa imaka cusub waxaa la doonayaa inaynu ka baxno buuqa dhexdeenna ummaddeena buuqiisa aynu xisbigeenana doorano horena u socono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.